munaasabadda oo si weyn loo soo gaasimay isla markaana lagu taageeray xildhibaan maxamed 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 oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo munaasabadan taageerada iyo soo dhaweynta lagu muujinayay xildhibaan maxamed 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 MM oo golaha shacabka ku metela magaalada Garbahaar ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal wax garad aqoon yahano dhalinyaro haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeen wax garadkii uu qaashay madasha ka hadashay ayaa sheegay inay taageersan yihiin xildhibaan maxamed maxamed MM isla markaana yahay aqoonyahan hore loogu diirsaday waxqabadkiisa mudan yahayna inuu matalo maxamed maxamed waa nin taariikh ku leh deegaanka iyo gobolka iyo maamulka waa nin dhalinyaro ah oo aqoonyahan ah waa nin inuu siyaasadda soo galo ay keentay baahi uu deegaanku u qabo waa nin waxqabadkiisu uu ka muuqday deegaanka shaqooyin iyo xilalna ka soo qabtay waa nin aqoonyahana oo cilmiyada siyaasadda wax ka bartay maxamed waxaan leenahay doorashada lagu doortay kursiga xildhibaanimada ee deegaanka waxay sharaf weyn u tahay dadweynaha iyo shucuubta ku nool gobolka Gedo waxay aada ugu faraxsan yihiin saaka matalaad ay ku qanacsan yihiin ku filan waxqabad iyo waxtar ay ka sugayaan inuu yahay doctor maxamed maxamed maantay maantay Soomaaliya maamulada ka jiro iyo mas-uuliyiinta ka jirta ay waxay kala matalayaan shucuub Soomaaliyeed waxaan leenahay marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leenahay maxamed waxaan aada ugu faraxsannahay matalaadda aad ku matalayso deegaanka Jubbaland dowladda federaalka inta hadda xildhibaan soo noqotay nin caawa lagu bedelayo horta ma jiro intii barasaab soo noqotay nin lagu bedeli lahaa ma jirin waxa weeye xildhibaanka naga marka waa soo dhaweynaynaa gacmo furan baan ku dhaweynaynaa may iyo maxaa tiri waa meehulkan waa la fadhiyaa wax beelbeela maaha waa deegaanka gobolka Garbahaarey qof ka maqan ma jiro sakiir iyo kabiir waa ku soo dhaweynaynaa xildhibaanka naga sharafta leh waa soo dhaweynaynaa in badan baan soo dhaweynaynaa waa soo dhaweynaynaa waxaan kaa rabno gobolka naga dalka waa ka dambeeyaa inaad dalka ka horumariso matalaada maxamed maxamed aadan shacabku waa u mashxaradeenay musuqa asagaan aqoon dadkana midabta koorayn midig buu u yahay kursiga wuuna matalaayo mas-uuliyad inuu qaadi karo yaan muran ka taagnayn waxaad garanaysaan reer Garbahaarow maalintuu madaxda gobolka Gedo noqday mugdiga asagaa naga baxshay oo iftiin noo muday baalahan maalin walba aan lacagta laga qaadanayn habeen walba oo iska ifaayo ninka unbaa suray cid kale ma surin inta aqoonta anigu aan u leeyahay baan ka faallaynayaa ninkii yaqaana waa yaqaan ninkaan aqoonina haddaan u sheegayna wuxuu dugsiga sare ku dhameeyay magaalada Garbahaarey dhowr jaamacadoodna wuxuu ku soo dhameeyay dabadda ninka hoggaamiyaha ah dhowr qodob baa laga rabaa dhowrka qodob oo laga rabayna waa ku sifaysan kow waa inuu diinta yaqaan wey fir wuxuu ku joogaa diinta ka soo jeeda ayuu ku joogaa diinta iyo maadigaba waa yaqaan waa kow waa nin deeqsi ah oo intuu annagu uu nala joogay ka gobol ahaan asagoo yar buu waddanka ka tegay nin deeqsiya inuu yahay baa noo soo baxday oo aan aragnay waa nin codkar ah waa nin geesi ah xildhibaanka waxaan dhihi karaa runtii waa hoggaan lasoo tijaabiyey wuxuu kolay markii laga soo tago waxbarashadiisa iyo khibraddiisa aqooneed wuxuu siyaasadda ka soo bilaabay governor ama barasaab gobol isagoo ahaa gudoomiyihii hore ama barasaabkii hore ee gobolka Gedo
kadib wuxuu soo noqday wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo wasiiro iyo ay ka mid yihiin xilal badan oo dowladda iyo maamul goboleedka uu ka soo qabtay intii xilalkaas ama shaqadaas uu ummadda ama qaranka u hayay xildhibaan maxamed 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 aadan waa hoggaan dhab ah oo la soo tijaabiyey waxqabadkiisana la arkay laguna diirsado maanta oo xildhibaanka uu ka tirsan yahay aqalka sharci dejinta ee ugu sarreeya dalkeenna oo uu yahay baarlamaan federaal oo uu soomaaliya oo dhan meel ay wax ku qaybsanayso uu joogo oo nagu matalo waxaan ka filaynaa ama ka rajaynaynaa waxqabadkii shalay aan uga baranay mid ka sii sarreeya waxaana rajaynaynaa insha allah inuu magaalada tan oo ah magaaladii uu ku dhashay deegaanku u yahay deegaan doorashadiisana ay tahay inuu wax badan u qaban doono uuna ka dhigi doono meel horumarsan oo barwaaqa ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro madaxda dowladda federaalka oo hadda cusub ugu horreeya madaxweynaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan leenahay mudanaha aan maanta halkan xafladdiisa aan u joogno wuxuu ka sarreeyaa xildhibaannimo sida aan sheegnay waxqabadkiisa waxaan rajaynaynaa insha allah inuu ka soo muuqan doono xukuumadda cusub welibana wasiirka koowaad baan u rajaynaynaa insha allah dowladda federaalka waxaan leeyahay xildhibaankan maanta xafladdiisa aan u fadhino xildhibaannimo bas ee uma rabno wuxuu u qalmaa annaga og shilalka waaweyn baan la rabnaa wasiirnimaan la rabnaa ma rabno xildhibaannimo bas aynuu ahaado ma rabno hanka aan u qabnaa ka weyn xildhibaannimo waxaan rabnaa inuu nagu matalo xilal xildhibaanada ka badan oo ilaa heer wasiireeda ilaa koobaadkooda iyo labaadkoodaba ah inuu helaan dowladda federaalka ka codsanaynaa xildhibaan soo dhowaad baa lagu soo dhoweynayaa inta halkan fadhido waa deegaankii gobolka gado waa deegaankii gobolka degmada garbaharay dhammaanna taariikh ku leedahay inaad dawaybo ka hadleen oo way sheegeen annagana waan kuugu ducaynaynaa xilka lagu admaday inaad maaragtay ilaahay kuu fududeeyo maxamed cabdi biriye somali cable tv magaalada garbahaar iyo xarunta gobolka gado